kulan ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo saraakiisha deegaanka Ceel Jaalle oo lagu taageerayay magacaabista gudoomiyaha cusub ee degmada Marka mudane Cismaan Muuse ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro haween nabadoono iyo maamulka deegaanka Ceel Jaalle ugu horeyn waxa goobta ka hadlay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka deegaan weynaha Ceel Jaalle maanta waxaan isugu soo baxnay in aan ku soo dhaweyno farxad iyo reenreyn gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Marka mudane Cismaan Muuse Maxamed insha Allah taala waxaan ku soo dhaweynaynaa farxad iyo reenreyn waxaan isugu soo baxnay intaas waay marka insha Allah taala duqayni magaalada horeyno ahaa gudoomiye waafow naxariis Allah siiyo gadig wuxuu keenay meel aad u fiican marka insha Allah taala gudoomiye hadda oo la soo magacaabay walaalkeen ah dhul ninkiisa wax u qabta marka insha Allah taala waxaan anaga ka rajaynaynaa duqii hore aabayn ahaa oo gudoomiyeen ahaa oo waxtar hadan soo gaarsiiyay insha Allah taala gadiga meesho asaga geeyay inuu ka sii amba bixiyo hadana waxaan ku leenahay gudoomiye Cismaan Muuse Maxamed noo soo dhawow walaalkayna tahay arada aabeeda tahay insha Allah salaanka dib way intaas yoonay gudoomiye hore Cabdullaahi Axmed Waafow horta Ilaahay naariis sabar Ilaahay noo sii marka labaad way sii la hambalyo haddana hambalyo marka saddexaadna hambalyo gudoomiye Cismaan Muuse yaa geega ka dhawaayaan galabtu deegaanka Ceel Jaalle ano ku warmaw magaca odayaasha Ceel Jaalle iyo kan deegaanka Ceel Jaalle ano ku warmaw Cismaan Muuse waxaan leenahay hoole macnaha galay si faylan gal gudoomiyaha hore Allah Ilaahay naariisa Sheekh Cabdullaahi sheekhahay malankaas gudoomiye shaleedis maayna meel usashani meel ka dheer inii jeeyto rabna dhameystirno rabna hadii Ilaahay karaal naga hoolasay dhamaysta geesinimo iyo gobonnimo iyo gunnimo kii ogi mar labaad hambalyo waxaa maanta kulankan isugu imaanay soo dhaweyn balaaran aanu sameynayno gudoomiyaha cusub Cismaan Muuse ayaan halkaan inaan soo dhaweyno soo dhaweyn balaaran aanu sameynaa isku soo baxnay gudoomiye Cismaan Muuse waxaan ku leenahay hambalyo mar labaad mar saddexaad waxaan ku leenahay gudoomiye Cismaan Muuse hambalyo ku soo dhawow degmadaadii oo balaaran dadkaadii ku baahan caradaadii ku baahan shacabkaadii dhammaan oo ku baahiyiin ku soo dhawow waxay intaas bulshada u soo baxday inay u hambalyeeyso ama ay taageerto gaashaanle Cismaan Muuse Maxamed oo gudoomiyaha degmada ah duqal beledkana ah horta waxaan u hambalyeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed iyo madaxweynaha koonfur galbeed labadooduba dhigana waa u hambalyeenayaa inay soo dooraan mudane Cismaan Muuse Maxamed taliyaha amniga deegaanka Ceel Jaalle Cismaan Ibraahim Jiidaawi ayaa dhankiisa goobta hadallo kooban ka jeediyay waxaa sama bixitay kara nin oo yaqaano Cismaan Muuse degmada markuu joogay oo taliye ururku ahay qarax ma dhici jirin bamba ma dhici jirin al-shabaab aad iyo aad waa iribto ka suuliyay hadeertaan haddo oo gadoomiye loo soo magacaabay al-shabaab inay jilib hata ay bariyayso mu maleehayo marka taliye soo dhawow mar labaad soo dhawow reer Ceel Jaalle gacmo furnay kugu soo dhaweynayeen gadoomiyaha cusub aniga taliyahayda hore waay mar labaad gadoomiyaha cusub soo dhawow waa ku soo dhaweynaa Ceel Jaalle kugu soo dhaweeynaa gabagabadii gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf ayaa ku dheeraaday taariikhda gudoomiyaha cusub ee degmada Marka mudane Cismaan Muuse Maxamed
waxaan leenahay guddoomiyaha degmada marka ahna duqa magaalada marka mudane cusmaan muuse maxamed waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow soo dhawaaw waxaad ku soo dhawaataa deegaankaadii ood ku dhalatay aad wax ku baratay aad maamul ku noqotay deegaankaada ku soo dhawaaw ayaan ku leenahay waxaa kaleetoo aan ognahay guddoomiyaha degmada marka mudane cusmaan muuse maxamed in as yahay nin nabadgelyo jecel nin amniga jecel nin shaqaynta oo loo shaqeeyo deegaanka in loo shaqeeyo nin jecel inas yahay aan ognahay wax badan ayaa soo wada shaqaynay wax badan ayaa soo wada shaqaynay asigoo taliyaha ururka 14ka asigoo wax badan ayaa wada shaqaynay magaalada marka markii as imaahayay oo as madax loogu soo dhigi ururkaas magaalada dhexdeeda waxaa ka jiri qarax dhibaatooyin wax badan ayaa ka jiri maalintii u siyaasimada ayaa qarax iyo dhibaato iyo tuugnimo maalintaasay ku okeen hadda oo laga soo dhigi guddoomiyaha degmada marka waxaan rajaynaynaa meeshii oo maalintaas geeyi meel ka wanaagsan inaas geey doono ayaan rajaynaynaa